munaasabadan oo xilka ku wareejinayay maareeyihii guud ee hay-adda duulista iyo saadaasha hawada duuliye sare maxamuud sheekh cali dable bayloot ayaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee aadan cadde ee magaalada muqdisho wuxuuna maareeyaha xilka wareejiyey howsha hay-adda duulista iyo saadaasha hawada maamulayay muddo afar sano ah kaasoo dib u dhis ballaaran ku sameeyey qaybaha kala duwan ee garoonka diyaaradaha waxaana xilkaasi kala wareegay maareeyaha cusub ee hay-addaasi injineer cali maxamuud ibraahim oo isagu la shaqaynayay sannadihii ugu dambeeyey hay-adda maanta maamulkeeda loo dhiibay maareeyihii guud ee hay-adda duulista iyo saadaasha hawada duuliye sare maxamuud sheekh cali dable bayloot oo isagu ka hadlayay munaasabaddii uu xilka ku wareejinayay ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu maanta xilkaasi wareejiyo isagoo wax badan ka qabtay qaybaha kala duwan ee garoonka ayna kala duwan tahay maalintii loo dhiibay iyo maanta taasna uu ilaahay uga mahadinayo inuu dalkiisa wax u qabtay waxaan xilkii hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ku wareejiyey injineer cali maxamuud ibraahim oo ah maareeyaha guud ee cusub ee hay-adda duulista iyo saadaasha hawada anigoo ah duuliye sare maxamuud sheekh cali ahna maareeyihii hore hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ayaan maanta xafladdan yartaa loo qabtay inaan xilki ku wareejiyo maareeyaha guud ee cusub ee hay-adda duulista iyo saadaasha hawada injineer cali maxamuud ibraahim xil wareejintaas waxay ku dhacday sidii loogu talagalay muddadii aan joognay meesha aan soo maamulayay aan madaxda ka ahaa waxaan isleeyahay howlo badanna waa qabateen howlo badanna waa noo dhinaayeen inta dhammanna waxaan isleeyahay waxaa dhammaystiri doona maareeyaha cusub injineer cali maxamuud ibraahim isagana waxaan ilaahay uga baryayaa inuu ilaahay u fududeeyo lana garab galo waan usoo duceynaynaa maareeyaha cusub ee hay-adda duulista iyo saadaasha hawada injineer cali maxamuud ibraahim oo isagu xilka kala wareegay maareeyihii guud ee hay-adda duulista iyo saadaasha hawada duuliye sare maxamuud sheekh cali dable bayloot oo isagu burburkii garoonku burbursanaa wax badan ka qabtay muddadii uu joogay ayaa uga mahad celiyey sida uu duuliyuhu ugu dadaalay dibudhiska garoonka uuna rajaynayo inuu isaguna meeshiisa ka sii wadi doono dibudhiskiisa ayriboorka anugu waxaan ka mid ahay dadkii horey usii joogay ka sii horna joogayo somaliland rays ayaan ahay shaqaalaheedii marka haddee eber baa laga soo bilaabay haddana meel fiican oo dhexdhexaadaho muuqata ayuu maraa idinkuba ugaad aragteen anugu wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka badda cirka iyo dhulka cabdirashiid xaaji deerow oo isagu ka qayb galay munaasabadda ay xilka kula kala wareegayeen maareeyihii guud ee hay-adda duulista iyo saadaasha hawada duuliye sare maxamuud sheekh cali dable bayloot iyo maareeyaha cusub injineer cali maxamuud ibraahim ayaa si weyn u soo dhoweeyey howsha ballaaran ee uu qabtay duuliye sare maxamuud sheekh cali dable bayloot wuxuuna soo dhoweeyey maareeyaha cusub isagoo u rajeeyey inuu meesha ka sii wadi doono howshii quruxda badneed ee u qabtay maareeyihii ka horeeyey runta markii loo hadlo waxaan shaki iga jireen in uu maxamuud howl adag uu ka soo qabtay hay-addan iyo garoonka sida warbixintiisa ku jirtay oo aad dhegaysanaysaanna meel fiican uu soo gaarsiiyey xil wareejintani uu maanta sameeyey maareeyihii guud ee hay-adda duulista iyo saadaasha hawada duuliye sare maxamuud sheekh cali dable bayloot ayaa ah tii ugu horreysay ee ka dhacda garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee aadan cadde tan iyo markii dib loo furay shaqadii garoonkaasi oo horay ugu xirmay burburkii dowladdii dhexe ee soomaaliya waxayna xil wareejintani ku soo aadaysaa xilli uu maareeyuhu afartii sano ee ugu dambaysay uu dibudhis ballaaran ku sameeyey qaybaha kala duwan ee uu haatan ku shaqeeyo garoonka diyaaradaha caalamiga ee aadan cadde ee magaalada muqdisho mahad maxamed sheekh universal tv garoonka diyaaradaha caalamiga ee aadan cadde muqdisho